degmada Dandan ee gobolka Cayn waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay shir in muddo ka socday halkaasi waxaana shirkaasi looga hadlayay sidii nabad loo dhexdhigi lahaa laba arday oo ka wada tirsan beelweynta jaamacsiyeed waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Sheekh Yuusuf Cabdi oo ah garsooraha maxkamadda degmada Dandan iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka. Wassalaamu ala rasuulillahi ba'al maanta oo isniin ah bisha sagaalaad ay 7 tahay 2015 deegaanka Dandan ee gobolka Cayn maxkamad shariicada islaamka waafaqsan oo lagaga dooday dil ka dhacay dhawaan deegaanka Shululuxeed oo uu ku dhintay Alle ha u naxariistay Axmed Xirsi Maxamuud markii ay dhageysatay maxkamaddu dooda muddaciga iyo jawaabtii muddaca calayhiga markii uu qirtay gacan ku dhiigle Cabdirasaaq Ibraahim aw jaamac inuu si bareer ah u dilay Axmed Xirsi Maxamuud isagoo qaangaar ah oo caaqil ah oo cid khasbaysay aanay jirin waxay maxkamaddu xukuntay kow inuu qisaasto si sharciga waafaqsan weliga ninka la dilay oo ah aabbaha dhalay Xirsi Maxamuud weliga ninkii dhintay oo ah aabihii Xirsi Maxamuud deeriye waxaa kale oo maxkamaddu cadaynaysaa una sheegaysaa weliga maqtuulka oday Xirsi inay u bannaan tahay inuu ku beddesho diyo ama mag iyo inuu cafiyo intaba wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waxa weeye aniga magacayga waxa la garaad Ali Yuusuf sideedaba anigu nin siyaasadeed ma yihiin waxaan ahay isim dhaqanka oo aan siyaasad ku milmin oo aan aadin laba arrimood baa waxaan rabaa inaan ka hadlo oo xagga isimada ku saabsan inay isumada u soo noqdaan dhaqankii loo doortay ee Soomaaliyeed ee soo jireenka ah inay u soo noqdaan oo ay ka dhex baxaan siyaasadda haddii ay u soo noqdaan sida taas oo kale ay u qaban karaan wax walbana uga howl yaraan karaan laakiin haddii ay siyaasad iyagii dhex galaan oo siyaasadii ka dambayso waxba ma hagaagaan kor unbay waxaana u kacdaa heer Soomaali maanta laguma dhaqmi karo sharci kale oo midaniya laguma dhaqmi karo diinta islaamku ma lagu dhaqmi karaa iyadana wax lagu xallin karaa marka isimada waxaan ku boorinayaa inay siyaasadana ka noqdaan ay diinta islaamkana xoojiyaan dadkana ay ku dhaqaan ugu kala guraan hadday diig tahay iyo hadday dhaqan tahayba si wanaagsan oo ay u habeeyaan iyagiyo culimmada wada jira taasaan kula dardaarmaya culimmadana waxaan kula dardaarmaya inay sida nimankaas oo kale maanta hawshaa qabtay ilaahay khayr ha siiyo si wanaagsan oo hawl yar oo aan khilaaf lahayn ayay ku dhameeyeen kuna soo dhaweeyeen muddo yar ay ku qaatay wuxuu hadday siyaasadba ku jirin waxay iska hawl yaraatay ilaa waa shareecay marka culimada waxaan ku boorinayaa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo hawsha ay haddeer wadaan laabaan oo iyaga laftigooda siyaasadda ka baxaan ay u soo jeestaan inay dadkii hagaan oo diinta islaamka ku hagaan taasi iyaguna liibaan adduun iyo aakhiraba ku helayaan iyo dadweynuhuba intaasaan iyagana kula dar Wasadaam Cabdullaahi Cabdi raadiyaha TV-ga SBC degmada Dandan ee gobolka Cayn.